dhiga dabka dhiga iska dhiga waxaan rabaa kaliya 3 qodob inaan waqtigeyga ku soo koobo qodob waxa waaye isku bahan ahaan jirnay Soomaa waxa laga yaabaa rag meesha fadhiya qaar qaana soo dhaxmartay qaar kale far badan inay magaciga hayeen baa laga yaabaa inay waligood arkin kuwa badan inay ayagu arkeen laakiin aan arkin baa laga yaabaa على كل لكن أنت اسكتال أقل وإنسكا وقبتي مركو حان ربا قضب برنامج كقصاصا هي قضب كلاتهم حالي رادا إذن خصية سيجارة هي قضب سجود أنا أقول هذا دون دردارنا طبعا قفكي إمقلين وإمقلي قفكي إجرنين وإجرنا يا أنا جا عمري جا مركي سدح ميراد الله قيديو حل ميرا كميته عمل كاسان كتير سننجي لقى صوب بالله لابد يكون يلحدي إلى 2016 لابد يكون لحية طبعا ما يقص سنوات طبعا سنة كاملة طبعا مركب طبعا سنة وهي أرجع ما فرب بدن وان كفايدي wax badan oo ani aan qabtoon ku qanacsanahay sida ay u dhaceen way jiraan wax badan oo aan ku qanacsanayna way jiraan ilaahay nooga toobad keeno bani aadamkan waa tabcigiisa noloshan dheer marna waad khaldantaa marna waad saxan tahay tabiicada bani aadamka sidaas ah waliga ma toosni waxa macsuuma oo marna khaldamin Allah tabaaraka wa taala iyo nabiyadiisi بني آدم ككلاته النبي قال تلمامي وحير كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون تذكر دم ويجفان وحأقول خير بدن دتك جفا دتك جف كوذا كلابته طبعا كاسنا مركا دائران تيدا يقول كي أن مري يدتك أن لا شقي يودن كحالة ديسي يحققال كي أن وحبدا أوجاها هديتها هي مستوى كورة هديتها هي مستوى الدحاء أنت من كامبوني راس كامبوني لقى صوب بالله أنتين لا يا عيلبور لا أنا مريم مجري مع المقدشة كمتة دت كمان تأوسر يا حركتنا ولصو شقيي وانقرنا يا مستوى هذا أقوانات عقلي هذا يفكر هذا يا انتبه لا يمضوف سنين أنت بالله محاولة ده هبل ولا دوف صداي مركي لجرينا ماشي أنا إسكي وقالي وقال هذانا لا إمصاد دوف سنين هذانا وقال بان وقصاب حي ولا فهم يا سوما واي وجيت كان وقالي يوحي أن قلت له قالي وحكي جدي سباينت إلهي بان عابده أرورنا مع عابده شخصنا مع عابده سيدا اسمه dadku nabigu wuxuu tilmaamay aroor walba way ka lahaan laba qolo way qof naftiisi badbaadiye iyo qof naftiisi halaaga way oo ilaahay ka iibiya iyo qof naftiisa haliga ururku waa urur qayb kamid ah muslimiinta ujeedka ugu weyn iyo boorka dhigsanaa wuxuu ahaa sharci ilaahay in la maamulo ummad kasto adduunka ku nool waxay leedahay dastuur iyo institution ayada u gaar ah Soomaa haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsanahay in kitaabka ilaahay lagu dhaqo Soomaali oo dhan sidaas way qabtaa qof kasto muslim oo dunida ku nool uu qabaa waayo iimaankeena ku xiran Soomaa haddii inta magacaasna la sheego shariicada ilaahay wax ka gadiisanna ay meesha yimaadaan naftaydaasaan mas'uul ka ahay shalayna ana meesha geeyay maantana ilaahay aan iigu dilin oo iga soo saaray baan oga mahad celinahay xog badan oo idinku aydan ogeyn waan ogahay waana idinka dambi badnahay maanta oo markii xarakada xageeda loo fiirsho sida aan la iraadinayo la idima raadinayo intaana waxa keenayo waxa la yiraahdaa run sheeg ceeb sheeg ma maqli jirteen haddaad run sheegto ceeb baad sheegaysaa qof baad wax ka sheegaysaa runtiisa oo wax u qarsoonaayeen marka uma noolaanaysid uu ku raadsanaya marka laba misaal ama saddex misaal ama tusaalo waxay hadii waa la sheega la yiraahdo caaw qoraxdu way to ilaa 10 sano oo dhan oo khibrada hal maalin iyo saacad lagu ma sheegi karo
idinkaas si fiican ila fahmaya ummadda kale inaysan ila fahmin baa laga yaabaa ileen waxa marka waxyaalaha qaarkood qofkii arkayay ama maqlayay unbaa rumaysan kara laakiin qof kale ma rumaysan karo wuxuu u malaynayaa wax khiyaaliga ka baxsan ma la fahmay waxaa ka mid ah ujeedka iyo hadafku wuxuu ahaa ummadan Soomaaliyeed dhibaatada haysata cid walba maanta way ogtahay qofkii muslina iyo qofkii gaal ah waxay u soo gurmadaan dadkan Soomaaliyeed dhibka haysta ha laga saaro ma tahay misma madaxda shabaabna markay hadlaan waxay ka hadlaan dhibaatada Soomaalida haysataan ka saarayna ma dhahan misma dhahan waxa ugu xun marka qoolkaaga iyo ficilkaaga inay iskhilaafaan mararka qaarkood marka iyagu hadlaayaan ama aan ka dhageysto internetka si dadka kale aynan u saameyn baan ii saameynaya tusaalada ugu dhow qarax hadda maalin hadda mid baa dhacay kii maalin laba beri ka hor dhacay maqaahi ummad ay ku shaahaysaa lagu qarxiyay waxay idaacadooda ka sheegteen niman xildhibaana meel ay ku shireen inay qarxiyeen waaqici markaad dul taagan tahay oo arkaysana hooyada dhimatay ilmaha yaro meesha ku gablamay dhalinyarada mustaqbalkooda meesha lagu dilay ganacsiga iyo hantida burburtay waxa bajaaj gubtay ninkii amiirka shabaabkan wuxuu leeyahay xildhibaanaan leynay warka ma isqabanaya isma qabanayso arrintaas nin maanta hooyo dhashay oo shabaab ku dhex jiro dheh karana ma jirto waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan waxaad leysan dad barmageydo oo shacban waxba galabsanin qof dheh kar male arrinta way la qareysaan Soomaa dadka kale ma fahmi karaan laakiin way la yaabayaan dad miiran kuma jira miyay isleeyihiin meeshan xoog baa la isku haystaa nin hadda ka hor waxaa jiri jiray islaam xadaami la dhihi jiray naxwada lagu soo qaato misaal ahaan 3 maalmood meel loo socday wax ka arki jirtay baa leeyahay yani islaam garasho dheerayay gabay baa laga tiri waxa la yiri ida qalat xadaami fasaddiquha fa inna alqawla ma qalat xadaami haday xadaami hadal tiraado rumaysta lama beenin karo waxa yeelay hadalkeeda baa hadal ah meesha marka waxa ka jiro Andalusi al-Furqan waxay sheegaan baa run ah wala fahmi kara Soomaa qaraxa dhacay bay dhaba ka dhacay 2016 bilowgeedii hore yahay 46 qof oo shacab ku dhintay meel shaah laga cabo oo rooda la dhaho aan garanaya lagu qarxiyay nin baana isku qarxiyo naftii ku waayay galabay ahayd waan xusuustaa boola fulaan joogay nin asla socnaa waraysto waxaan ku iri dadkan shacabka ee la laayay maxay galabsadeen shaahna ma murtado shaah markaas uu igu yiri haddaan ciidamada shisheeye aysan wadanka imaan lahayn shacabkan lama laayan aakhira ayaga la weydiinaya biri soo ilaahay quraanka kuma leh kullu nafsi bima kasabat rahinatu naf wal waxay kasbatay ayada la weydiiya wala taziru waziratun wizra ukhra tusaalan ku siinaya lacag baan jeebka gashtay wayna soo muuqataa intaad timida lacagta iga xaday markaas dambiga aan ii saariso dileeda hadaadan jeebkaaga intaad geliso banaanka soo dhigleen kaama xadeen adaa ka masuulay inaan ka xado warka ma shaqeyna ummad ilaaha leeynaysa markaas aad leedahay ummad kale loo haysta soo adigii dilay lagu ma qabsanay marka waa fiqhi cusub oo diinti aan naqaanay baan kamid ahayn qaraxas waxa ku dhintay wiil amniyaadka ka tirsana aabiis marka dhibkii uu gaaray cidu dayay male shacabkii ma dayn ayagii ma daynin waxa uu daynaya kan amraya kaas kaliya ka badbaado intaan masaajid istaago kama hadli kari qof muslina dhiigiisa xaarana ma dhihi kari marka xageen joogaya ma ayaga la caabudo mas ilaaha la caabudo ilaaha la caabudo dulmi lagu mazuuliyo sidaas ma taamisma misaal baan ku siinay qof ba walaasha ka zinaystay saad ooga arsato ma walaashiisa ka zinaysanaysaa diinteenu ma qabta sidaas hadda ogow qofkii wax ku dhimana ka aarsana waa la yiri aarsiga meesha ma galo sida ma dulmi munkar lagu mazuuliyo dulmi lagu ma aaro سليمان فاهم يا انت وحا كدران dad shacaba ya lixdii bilood mar lacag la saara dad ganacsato iska masaakiina lacagti xoog looga qaaday haday diidaan ganacsigooda wadada ma mari karo 6 bilood kadibna maqaahib ay dhaba ku taala la qarxiyay isla dadkii lacagta laga qaadayaan ku dhamaado ku baabaay xoolahoodii dadkii lagu baabiinay shalay muslimnimo telefoon inta ugu dirto lacag ka qaadisay maanta goor muri daawad ku dilaysa marka meel loo socdo ma fahmi karti
marka hadhow hadaytaan idin sheego waxaan idin idhi run sheeg ceeb sheeg waaye waxaa ma sheegi kare marka waan soo koobaya ummadda marka baaba-ayso waa ummadeeni waa dadkeeni xaasaskiina laga yaabaa ama nin qaraabo aysan xamar u joogin ma idinkugu jiraa maanta soo dad dan le kuma jiraan dadkaas mise meelay ku xirxiran yihin bakaaray ka danaystaan way ka ganacsadaan qaar baa xoogsato ahoo magaalada wareega bajaajtaasay masaakiin way raacaan hadda qaraxaa dhacay allow yaa arkaa inta bajaajo ku gubatay soo dad ma saarnayn dadka aakhira yaa la weydiinaya lazawaalu dunya ahwanu cinda allahi adduunya oo dhan oo tirtiranto oo baaba'da yaa ka fudud oo ka dhow ilaahay agtiisa qof muslim oo xaq la-aan la dila qof muslim ah fiiri inaad zinaysato inaad ruux muslima aad disho waa kala weyn yihiin waana labadoodana waa dembi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu leeyahay qiyaamaha markii la tago dadkii aad laysay feelay soo galaan markaasay weydiinayaan yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii ilaahu ninkaan weydiye muxuu ii dilay maanaa xildhibaan ah maanaa wasiir ahaa ilmaheenu xamaalanayay ninka wasiirka oo xildhibaanka waaba dawladba dawladaan la diriraya dadkuna qabiil baa diriro wayna diriraan soo maha lakin shacabkaa maxay galabsadeen in adigiina aada layso markaasa waxaa iiga daran ninka dilaya intuusan dilin ka hor baa waraysi laga qaadaa markaasuu leeyahay ilaahay baa ku mahadsan allihii iwaafajiyay camaliyadda tan kulaha soo waali ma tahay mise ma ahan inaad ruux muslimna dilkiisi aad ilaahay oga mahad celiso ka waran ood leedahay jannaan ku galaya intaa waa qeyb ka mid ah waxyaalaha dhacay welina wixii ma istaagin cid maanta ka hadli karta male intaa waa banaanka gudihii maxaa ka dhacay qof allaala qofkii damiirba lahaa oo waxaan ka danqanayay 3 buu mid noqday idinkana qaybaad ka tihiin 3daas anna qayb baan ka ah kuwa la dilay kuwa cararay oo aniga adinka ah iyo kuwa xabsiga ku jira hadda 3daas ay noqdeen intii damiir lahayd wax uun diina ku dambeeyay nin meesha intuu fiiriyo ilaahay waafajiyo soo cararay anaga iyo idinka iyo nin la dilo qabriba u hooyday ayagoo ay dileen iyo nin cararay am xabsi ku jiraan dheh 1000 qofood wax ku dhow wax xabsi ku jira maanta magacadooda waan tirin haddaan dhaho qoraxda dhacayso oon garanaya aniga shalayna shabaabku u dirirayo oo ka garab dagaalamayo u xamaasadaysan marka waxaa la yidhi wiil iyo gabadh isla dhashay yaa cuntada la isugu dari jiro marka gabadhu aad bay u hunguri weyneedo wiilka way ka boobi jirtay reerkii baa odaygiiba wuxuu yidhi marka wiilkan gabadhan haddii saan lagu wado fadhigay ku celinaysaa ee hala kala siiyaa layidhi gabadha marka wax boobistay u barato iska maamaha soomaaliyeed waay hadda gabdhihin meel ogama dhacayne ayadoo keligeed wixii boobayso arkay marka wiilkii baa aabihiis intulaad wuxuu yidhi aabba waxay ani igu haysay isku haysaa u yidhi ayada hadda wixii aniga igu hayn jirtay iyo hadda iyadii isku haysaa buy marka wixii ummaddu lagu hayayba hadda iyagii la isku hayaan ilaahay aan oga mahad celinayo in ilaahay naga soo badbaadiyey waxaan idin sheegay wax cilmi la yidhaahdo inuusan jirin 10 sano aan ku jiray ani daaci baan ahaa haddii maanta un la yidhaahdo raggii madaxaaga iyo sababkaada ku galay kasoo saar ciqaab adduunyo intaasaa igu filan laakiin niyaddaydaa fiicneed niyadaaduna fiicnaansho daraaddeeda ku badbaadi maysad haddaa ficilka aad samaynayso uusan ficil toosan ahayn ma tahay mise ma ilahay baan cafis weydiisanayna tabaaraka watacaala intaasoo nooga baxaya inta kaleeto oo midda idinku saabsan ah aragti aad iyo aad u qaldan baa jirta shabaabkuna dan u ah sina u qaldan shabaab arrintaa maxay tahay diin in shabaab la xujiyo shabaab diin ayaga ma laha shaqana kuma leh xataa ma difaacaan maanta aniga waan aaminsanahay run sheeg ceeb sheeg baa la yidhi ma sheegi kare wax badan inay wax badan kale ku jiraan laakiin xilligeeday noqon doontaa waxaan ka wadaa maxay tahay taas wixii shalay xumaan ahaan aad u arkaysay diin ahaan haddaad shabaab ku jirtay haddaadan ku jirinba weli sidin bay u xun yihiin ma tahay mise ma inaad baan sheegto salaadii inaad ka tagto soomkii inaad ka tagto daraagiskii inaad barato
wax allaale wixii diin ahaan shalay u xumaa maantana sidii meel kastoo tagto ruux muslim baa tahay salaada waa lagaa rabaa ma tahay mise ma marka dadka qaar baa ku dhahaya war salaadii ilaahay tuka oradoo shabaab aad haddaa salaadi shabaabkuna ilan waxaasaaba u dannaho waxay iska dhigeen inay ilaah ummadda diinta u waxyoodaba inay ayaga yihiin ayagaa ku jira kuwa aan tukanaynin aan naqaana annaga kuwa daroogada qarsada ayagay ku jiraan nin xun meel kasta uu jooga nin fiicanna meel kasta uu jooga anigo anoon shabaabna ahayn yaan xamar wax ku baranaya wadaadna ahaa sarwaalkuna ii gaabnaa masaajiduna duruus ka akrisan jiray iskool iyo jaamacaduna dhigan jiray haddana sidii umaan rabaa inaan ku wado waana ku wadaa maxaa yeele diintu ma shabaaba iskale mise ilaaha iskale ilaha iskale raggan hadda dawladday ka ticin dawlad kama tirsan xilna ma haya hadda salaadina waa isla soo tukanay anna inay iga cibaado badan yihiin baan aaminsana waa ina iga cibaado badan yihiin maxaa yeele ayagana waajibaa saaran anna waa saaran adiga waa ku saaran yahay meel kastoo joogto ruux muslimna haddaad tahay wixii diinta kaaga aadanaa sidii un bay ku saaran yihiin waxay diintu kaa reebtayna sidii un baa lagaaga rabaa marka inaad daraagis iyo sidaan rabay haddaan helay ninkii waalnaa rati la saaray nin awalba boodbooti raba rati la saaray markaasuu la boodboodaa la yidhi sidaan rabayba haddaan helay yidhi waxay boodbootiyaaba la-aay ma jiraan waxaas waad dhimanaysaa aakhiraad leedahay xilligaad dhiman doonta ad ilaah baa garan kara adiga ma ogid marka waa in multazim aad ahaataa salaadii aad laazimtaa akhlaaqiyaadkii kale macalimiinta wax idin baray aad ka faaidaysataan taasna intaa ooga baxaya midda dardaaranka nimayo soomaali baan nahay waddankaana soomaaliya la dhaha annagaana iskale meelaan dhulkaaga ahayn ood karaamo ku leedahay ma jirto adduunka ma tahay mise ma waan aaminsannahay muslim meel kasta uu joogay inaan walaalan nahay bani aadanka guudna inaan walaalan nahay oo markii la yidhaahdo bani aadnimada markii la yidhahdo haddana isaga uu sii kala baxo ideolojiyad iyo caqiido walaalo lagu yahay inama almu'minuuna ikhwatun soo ilaahina ma laha maxaa yeele isku waajib baan nahay isku caqiidaan nahay isku ilaah baan nahay isku nebi baan nahay isku diin baan nahay isku madhab baan nahay dhulkan anagu badbaadan naga rabaa wax badan baa jira waxaas badan wixii aad soo aragteen khibrad badan baa idinku jirta naftirkiina dhulkiina hadda waad timaadeen oo waad aragtaan haddana janis ummadaha kale aan helin baad haysataan fasalada oo dhan ani waan kusoo wareegay fasalada oo dhan ogaada shabaabna inay aaminsan in bible la idin baro saas ma ogtiin horta inaad gaalo tihiin ood wada saliib wada wadataan ood bible kale idin baro liwaad aad samaysaan walciyaadu billahi waxaas xag laga aaminsan ilaahay ma qadaree maanta mid ina taree qarax wata hadduu inta soo gali lahaa wuxuuba isdhihi lahaaba kufaarti asalkaan la nag ka dhigay buu dhihi lahaa oo dadkaa wada sunnada ka muuqato tukanaya marka raggii xagga jiray in un been lagu haysto soo ma aragti wixii naloo sheegay projectii naloo sheegay inuu been ahaa soo ma aragti waxaa la laynayna maamo iyo masaakiin iyo ummadihii kaleeto xataa aan soomaalin ahayn xataa muslimka aan ahayna naga celcelinayaan war jooga hooyada ha dilina jooga wada dadka haddana taageerno soo intaa uma joogaan war aabihiini hooyadiin ayagu ma dhintaan bulad buruufyo iyo alaabay wataan eelboorkaasay ka dhoofaan saas ma ogtiin dadka ayagay waalidiintoodii caruurtoodii dalkooda la kala celinaya waa annaga iyo ummadeeni taa naftirkeeda waaliya inaan garano loo baahan hadal run aan laga sheegin been ba u qarsoonay soomaalidu tiraahdaa qarashka inta ku baxaya iyo taageerada waxaan nala siinaayo ujeedkooda ugu weyn war ummadan wiilashaan yaryarka ah iyo waalidiintooda oo xamaalanaysay qarxinayaan ha la kala celiyo ustaad intaa ma tahay si wax kale ku jira marka intaa in annagii aan garan weyno naftirkeeda waa dhibaato kaleeto marka hadda jaanib walba la idinka dhisayaa diinkii baa la idinka dhisayaa maadigii baa la idinka dhisayaa farsamadii baa la idinka dhisayaa intaa in naftaada aada daberto haddaad ummaddaa dhex gasho waa ikhwaani fakerkaaga iyo aragtidaada saliimka ah waad leedahay laakiin waxa maanta socda waa wax ilaahay un garan kara jaaniska hadda aad haysataan ka faa'iidaysta ilaahay ka cabsigana meel walba ha joogo adoo soomaali ah muslin ah dadkaaga iyo dalkaaga iyo diinkaaga intaba ka naxaya inaad ummadaada la noolaan karto aan isku dayno annagoo dhan wixii qaldan oo diin ahaan u qaldan ciday doontaba ha wado waa qaldayin shabaab hadday wadaana waa qaldayin hadday dawlad wadana waa qaldayin ilaahu tawfiiqdana waafajiso soomaalida kuma ducaysato sida saxan ba adiga ku deeqda ciday doontaba laakiin ciddii aan ka nimid iyo waxay maanta falayaan waa arkaynaa bal ilaahayna hala baryo oo inu dhibkan ilaahay ummadda ka qaado ayagayna baaba-e ummadna baabi'iye kan isdilaya naftirkiisa u baahan badbaado
soo sidaas ma ila insaan hadduu ku dhigto naar buu ku galayaa intaasoo muslimna wuu sii galaaftay nin sooman oo isqarxiyey 100 qof oo muslim ahna sii dilay ka waran caaw jannaan ku afurayaa leh ya jannaan ku sii afurayaa walaal 100 qof oo muslim ahna wuu sii galaaftay oo caruur iyo haween iyo waayeele ay ku jiraan kuwan looma qabsanaya miya dhiigooda goormo hadur noqday oon bal isu qabsanin sidii eeyihii loo laayo ma jiraan waxaas حتى إيجان لديني كريم حق الآن بني آدم وركيس بداية ومن قتل مؤمنا متعمدا ما أركو ومد كلا أصورا ريكور كلا أدارا دتي وحس وحكي بدلي لها مركو وايا وايا وإنجا انت أصلا كسر جبينا يا حاليا وورك إنه إسكا دار دايرة ونحركي عن كدلي ورك دوبته خير الكلام ما قل ودلوي هذا الوامد كير نحر يمرتين له يا أبو خير بدن أبو في عن يجانا رالي هذا واد مهتسنتهم جزاكم الله خيرا سيدا الأخلاق هذه يودكن كذي وأنا أكسنا أضوءها يسته مسلم إنه صومالي ومدى داس إن اللقب سته صلاة هذا لازمته دين هذا هو الغبراء يا صومال الدين أيضا كوج مجرته يا أو تربية يا كوجرته عربية يا كوجرو قرآن كذا كتاب القرآن سو إذا ما يلا بعد حرقته هنا أخري ستان دكان كولي دكان كها هذا هذا واحد أنا وهذا فوت ديريات إن تيشلا إن مركز شباب هيلا والله دقال ما يصير فوت ديري تسوساس ما يا واجري جرتين سراويش هذا دير نواجري يسمى فوت نواجري يسمى معي ما شباب بلا هذا شلي دين وأركي سمان توام دين هذا إن شلي دين هين دين ما سيداس ما تايم اسمه ولا صاحب المبدأ إن ضحات هذا كتنازلين أيا في عن مركز سيدا هذا أتوصنوا أخلاق هذا يو صلاة هذا يو بارين مدي يو دقن كي وناكسنا سيدي أمباتو فرنتا ميركز تو أجوكتو dhulkii aan ku noolaanay meeshaan aan wax ku bartay oon deganaa oon joogay ilaa midowgii iyo maxkamadii oo waxbarasho ilaahay aan ka gaaray sidii un baa masaajidiina u yeelan maanta laakiin cidda kaliya ka baqay masaajid iga celisayaba shabaab waa bal billaah alayk qofka masaajid ka hor taagan ka war xagee loo socdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa hadii masaajid baa loo carari jiray hadii masaajid qayl ka yeertay xagee loo cararaayna ya وحلا يا بس ما طاح مسمع صلاة دت كجرا للدلايا مساجد دي بدت كلا علينايا مركب امتحان يوم مصيبة امتحان جرا وإلهي أمضها كقاضي أيقون إلهي سوى هنونيو حدوثا إلهي هنون للربين إلهي أمضها كقبطه محيا الإسلام كفر طاضن واجري جداشودن واجرايا ما طاح مسمع إسلام كشباب ورتيشن واجري جداشودن واجري دونا أيقون وقت بيلين موارد دونا وبالله توفيق dabka dhiiga iska dhiga